gudoomiye ku xigeenka degmada burco ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay ciyaaryahanada xaafada koosaar ee magaalada burco qalab ciyaareed oo ugu soo deeqay dhalinta xaafadaasi koosaar cabdiqaadir koosaar oo ka mid ah qurbajooga soomaaliland ee dalka gadar waxaana maanta munaasabad ballaaran oo loo sameeyey wareejinta deeqdani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada burco maamulka xaafadaasi duqii hore ee degmada burco injineero iyo dadweynaha xaafadaasi waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xaafada koosaar maxamed axmed waxaanu mahadcelin ballaaran u soo jeediyey qurbajooga deeqdani soo gaarsiiyey isagoo dhinaca kalena mar uu ka hadlayay baahida xaafadaasi sheegay in loo baahan yahay hirgelinta iyo dhismaha dugsi sare ee xaafada koosaar yeelato waxaanu kaloo codsanaynaa inay dooxi sida ay maanta ay isu xilqaantay afar galaas oo ah dugsi sare ilaa form 1 ilaa form 4 oo aanu dhulkoodii haysano inay noogu soo deeqaan deeq iska ururiyaan xil iska saaraan dadkan runtii jaaliyadda dibadda ee runtii ku tilmaaman daqadan aynu maanta joognaa ama xaafadan aynu joognaa cabdiqaadir koosaar waxaanu ka codsanaynaa inay laga daawan doono miidiyaha inay arintaa xil iska saaraan injineer yuusuf maxamed cali qoys oo isagu ahaa mas-uulka deeqdani lagu soo hagaajiyey ayaa dhinaciisa ku dheeraaday dardaaran xoogan uu u soo jeediyey dhalinta deeqdani lagu wareejiyey iyo weliba baahida dugsi sare ee xaafadaasi u qabto qoladiina dibadda ee khaliigu waa ka qasirteen xaafadda koosaar waayo north america iyo canada waxay soo direen lacag $50,000 ku dhowdhow oo ay yidhaahaan xaafadda ha loogu qodo ceel biyood marka north america iyo canada qayb weyn bay ka qaateen xaafaddan sidii loo kobcin lahaa ama wax loo tari lahaa ilaahay ka barayaa intaa yare maanta aad soo dirteen in ay idiin noqoto horumarin oo sidii odayaashii hore ay sheegeen iskuulka aad soo dhistaan geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa ciyaara ee xaafadani koosaar iyo weliba ciyaaryahanada qaarkood waxaanay mahadcelin ballaaran u soo jeediyeen qurbajooga deeqdani soo gaarsiiyey gebagabadiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqii hore ee degmada burco maxamuud dagalaab injineer maxamed cali ciise iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka degmada burco maxamed jaamac xasan xoday waxaanay dhammaantoodba ka hadleen baahida xaafadani koosaar iyo sida loogu baahan yahay in qurbajooga u dhalatay deegaankana ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha xaafadani waan u mahadnaqaynaa koosaar cabdiqaadir koosaar oo soo diray dreyskan waanu ku mahadsan yahay laakiinse waxbaa laga doonaya ka ballaaran isaga iyo hooyadii iyo reer koosaarka dabadda jooga dhammaantood iyo ciddii kale ee reer somalilan ah iskuulkii dugsigii sare uu ka maqayma dugsi hoose dhexaa ka dhisan meesha marka dugsiga hoose dhexe inankuu dhammaysto waxaa cidhiidhi ku ah nooligii uu ku tegi lahaa dugsigii sare ee magaalada burco oo transportki waanu ka baxayn dadka xaafadda degana waa dad danyara garoon kubadeed waan ognahay inaanay xaafaddu lahayn waxaanu ballan qaadaynaa qolada xaafaddana inaanu isu nimaadno tiimka xaafaddu inaanu garoon lahaan wixii imika ka dambeeya loo sameeyo meel u gaaro oo ay sportsku ku ciyaaraan waxa kaloo aanu isku daynay inay suurto gasho baska inaydaan sekentari lahayn waa ognahay ugu horeyn wixii awoodayadu ahayd ee golahayga deegaanka berigii hore ee gudoomiyuhu uu joogayna meel buu soo gaarsiiyey ilaahay baan uga mahadcelinaa arrinta ku guuleysan inaanu bas idiin iibino gaar oo idinku ay degmadu gaar u leedo oo idin qaada maxamed cawad maxamed shabakada caalamiga oodwena news buro